بسم الله الرحمن الرحيم كلان وعانو ونكسترق استيال كسو دواد برامج كيو حلشادة دلجر ويدين سهشي شركة دا إزغارسين تأي قولس وادوهر نما ربعا بشا لباد اي فبراي واسده يلاباتان سندكو واللبكون يلابي يلاباتان ودباداتكو مغلدون تان برامج كيو حلشادة دلجر نوحا كاميدا افاينك حكومة دا فدرالك سوماليا محمد إبراهيم معلمو وديب كسو لابتي دلكا كدمركي أرماع في مدلوقي دلكا تركيا لامها أمانك قبلك النقال ويشي الشر أي وهد ليين أمانك عاصمدة بنتلان إقاروه البيوت لغا هرقليه ديغانك قحن دالي أو هوستاقة دقمة دبالان بالله دا هرقليه أو كميدا مشارلحين تمدهوينها سوماليا أو حلمانا دا أصوب دردارن وچيديي تاباركو سابسان هابكا لو بحيو مشاريه دا ودوينكا ومغالا دا هرقيسا لوغو قبتي سيديه دقمة وكاترسان ديغانا دا سوماليلان الشعب كحافظ كميدا حافظة هرقيسا وكعبان ايا اديق كورنتا دا وحاكولو برامج كاد كومغل دونتان حبنتي سعركا يسوقا انتا سيديقي استيال وقار كميدا قدوبة داد كودقي سن دونتان برامج كحولوشة دلجر واد كدقي سن ايسان اف امية دلجر ايكو بحسن دلودو قلمدو قيبا كميدا سوماليلان دولديقان كسومالي دا حيباها يمن يعمان إذا عدهان بهودا قرنهاي سومالي أمريكا ريديو كيل واي ريديو دنجر أدك بلشود قبل كو هايو ريديو جريمن وجريمنا ريديو دلجر دولو ريديو حرفو براها بلشود اللي فيسبوك يوتوب وابك دلجر أبك دلجر استريم ليفك الرأي ديل ودنا ينغلسو تاني برامج كحولشادة دلجر ديغي استيال ماانتي واربعا وحاويدين كاقي ماانيا استوديها دلجر اي مغارادة عابدواغ آنيغو اها يالا عبداللهي چامايا دلس عسيني يبلسا ديغي استيال انتا صدا وحاكا صوريا واركي حولشادة ايو وريهن فادمدقن داهر وكسو چيدين اسي استوديها دلجر اي مغارادة بوصاصو مهد سنة ديان لي بسم الله الرحمن الرحيم dagaal khasaare kala duwan uu ka dhashay ayaa waxa uu ka dhacay xeerada ciidamada ka tirsan kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Haan Sheekh oo ku yaala duleedka Waqooyi ee degmada Balcad gobolka Shabeellaha Dhexe ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay warareen xeerada ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin Haan Sheekh oo ku taala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe goob joogayaal ayaa warbaahinta qaar waxa ay u sheegeen in dagaalkaasi khasaare badan uu ka dhashay dhinaca kale wali kama hadlin ciidamada AMISOM afayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahin Macallim oo ayaa waxa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu ka soo bogsaday qarax uu ku dhaawacmay oo lala eegtay garoonka diyaaradaha aadan cad ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo baahda saxaafadda محمد إبراهيم معلم وأياه وحاوكونا وحماية قرح اسمي دامين آها ولالا بيكسدي لحي لبا تنكي بشي جناي وحراه داوح سوغاري لوقاضي دالكا تركيغا هالكاسي او لغسو داويي أفايانك حكومة دا الصوماليا أياه دوان وحاو أصفري دونا مغالا دا بلدوين قبل كيران سيو اوغو ترتمو كرسيغا حلبان نمو قولها شعبكا إدهيغان دورو شدويسو أيتاي قبل كيران madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa amray in ciidamada waddankiisu ay gudaha u galaan laba gobol oo ay ka taliyaan kooxaha goonoogsadka ah ee Ukraine kadib markii uu aqoonsaday inay yihiin maamul madaxbanaan Ruushku waxa uu sheegay in ciidamada aan wali la daabulin hase ahaatee ay gali doonaan labadaasi gobol ugu dambeyntiina madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay cunaqabteyntii ugu horeysay oo lagu soo rogay Ruushka taas oo jawaab u noqonaysa madaxbanaanida laba gobol oo gooni u goosada ah oo ku yaala bariga Ukraine madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu sheegay cunaqabteyna tan lagu soo rogay Ruushka inay tahay mid iskaashi ah oo ay la yeesheen xulufada Mareykanka iyo saaxiibada caalamka iyagoo carabka ku adkeeyay in waxa uu Ruushku sameeyay uu yahay xad gudub halis ah waxa uu sidoo kale ka digay in talaabadan uu qaaday Ruushku ay bilow u tahay duulaanka military ee uu qaadayo dalka ay dariska yihiin ay Ukraine madaxweynaha Mareykanka ayaa carabka ku adkeeyay in cunaqabteyna tan ay ka mid noqon doonto talaabo dhinaca bangiga Ruushka iyo saraakiisha ugu sarsareysa ee Ruushka sidoo kale waxa uu sheegay in cunaqabteyn dheeraad ah oo dhinaca dhaqaalaha ah lagu soo rogo doono warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka xulashada daljirna waa iga inta aan dib ugu celiyo qaybaha kale ee barnaamijka xulashada daljir oo dhamaystiran ayaan la Cabdullaahi Jaamac ayaan leh
mahadsanid faaduma dagan halbeega horumarka dalkeenu maalinba waa heere hanaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa golis waxaana horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha adeega kayd waa adeeg kuu sahlaya in nambarada kuugu jira sim kaarka goliska aad u kaydsan karto soona ceshan karto haddii uu kaarku kaa lumo kaa ciladoobo ama laga xado si aad u isticmaashid isagana diiwaan gelisid adeega kayd soo fur iconka dhex yaalla mobaylkaaga shaashadiisa ee ay ku qoran tahay golis service dooro kayd dooro isdiiwaan geli marka aad rabtid inaad kaydsatid nambarada kuugu jira kaarkaaga raac tallaabooyinkan dooro kayd taabo kaydi marka aad kaarkaaga dib u furatid oo aad doonaysid inaad soo ceshato nambaradii kuugu kaydsanaa raac tallaabooyinkan soo fur golis service dooro kayd taabo kaydi ugu dambeynna taabo soo celi kayd waxaad kaga baxaysaa walwalkii ahaa inay kaa lumaan nambaro muhiim ku ahaa afhayeenka xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed ibraahim macalimow ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya kadib markii uu ka soo bogsaday dhaawaca ka soo gaaray qaraxi lagula eegtay magaalada muqdisho garoonka diyaaradaha ee aadan cadde ee magaalada muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya bahda saxaafadda ehelkiisa iyo qaar ka mid a saaxiibadiis xogeenka xogeeyaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya faadumo cabdi cali wasiirkii hore ee arrimaha dibadda yuusuf garaad cumar ayaa ka mid ahaa dadkii soo dhoweeyey macalimow iyadoona ugu dambeyntii afhayeenka xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed ibraahim macalimow uu dhammaan ummadda soomaaliyeed uga mahad ceshay ducadii iyo garab istaaggii muddadii uu ku sugnaa dalka turkiga maxamed ibraahim macalimow afhayeenka xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo runtii dhibaato ay ka soo gaartay isagoo qarankiisa iyo dalkiisa u shaqeynaya waxaa farxadna waa markale inaan aragno isagoo runtii soconaya diyaar u ah markale inuu adeego qaranka waxaa farxadna gelinaysa muddada kooban uu runtii kusoo kabsaday waxaan ogsoonnahay inay niyajab ku tahay cadowga waxaan aaminsannahay in mar kale uu fursad u heli doono inuu qaranka u adeego rajaynaynaan insha allah inuu ka guulgaaro ahdaafta nololeed uu leeyahay waxaan sidoo kale aaminsannahay runtii in dowladda soomaaliya iyo gaar ahaan xukuumadda iyo saaxiibadiisa iyo ehelkiisa ee mar walba runtii la garab istaagan yihiin taageero sidii hadda ka hor dhacday markii dhibaatadu soo gaartay waxaan uga mahad celinaynaa runtii ka xafiis ra-iisul wasaare ahaan saaxiibada macalimo oo bahda saxaafadda ugu horeyso sida wanaagsan ee ugu warhayeen intii runtii markay dhibaatadu ku dhacday iyo markii la qaadayay iyo sidoo kale hadda intii lagu daweynayay dalka turkiga waxaan aaminsannahay ehelka keliya maaha qoyska laakiin saaxiibadu iyo bahwadaagta shaqada waa kuwa mar walba runtii dee dhiirigelinta siiya qofka isla markaana ku dhiirigeliya inuu sii joogteeyo dadaalada uu wado marka maanta waxaa halkan u joognaa runtii sharafna noo ah inaan soo dhoweyno walaalkeen muddada uu dowladda u shaqeynaya inkastoo uu mas-uuliyad sare hayo haddana waa muddo kooban waqtiga uu ka shaqeeyey iyo taariikhda uu leeyahay ayaa ka fog oo ah xagga saxaafadda dhallinyaradii saxaafaddana malaha waa uda weynaha waxay dhaheen aduuna matal marka aadan ugu faraxsanahay in aniga ay ii xulan in aan saaxiibkay macalimu soo dhoweeyo ilaahay ayaa mahad leh in aad ka badbaaday khatarta weyneed oo lagula soo beegsaday iyo khatarihii ka horreeyay oo badnaa oo aad soo martayba qofkii ilaahay dilo ayaa dhinta qof dad qorsheeyey khasab maaha inuu dhinto marka macalimu ilaahay badbaadiyey ilaahayn u xamdi naqaynaa dhowr usbuuc ka hor waxaan ka hadlaynay manoolyaha mise waa dhintay waxaan ka hadlaynay mahadli karaa waxaan ka hadlaynay kooban miyuu ku jiraa maantana isagoo lugihiisa ku socda inkastoo weli dhutinayo gacantana u duuban tahay in uuna dhex joogo waa wax aad iyo aada loogu farxo soo dhowo ayaan ku leenahay magaca saxufiyiinta iyo saaxiibada faraha badan ee aada leedahay ee dalka gudihiisa iyo dabadiisa ahba ku soo dhowow ilaahay inuu kugu guuleeyo ayaan rajaynaynaa wixii adiga iyo dalkaba khayr ugu jiro waana ka soo dhowowla waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo runtii garab istaag ii muujiyey runtii xilligii dhibkan ugu dhacay oo isla markaasna si degdeg u amray in duulimaad khaasa laygu qaado sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii dowladda ka tirsanaa maaragtay ila xanuunsaday runtii wixii dhacay 16-kii January maalin axad waxay ahayd wax maaragtay masiibo ah ilaaha naga badbaadiyey laakiin qulan yusiibana ilaa maa katab allahu lana waxaan maaragtay xagga eebba kaaga qornay kuma dhici karaan marka qadarta allay ahayd waana ku qanacsannahay waxaanan rajaynaynaa in ilaahay uu iga dhigo maaragtay dembidhaaf
qof kasto Soomaaliyeed oo ma aragtay ciidan qadayn oo mahadcelinaya sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaar ah u mahadceliyo dhaqaatiirta isbitaalka Erdogan oo XDigfer oo ah isbitaal runtii niman dhalinyaro ahaa oo hawshi ay qabteen horseed ay u ahayd hawsha dhan oo la qabtay markii halka la geeyay warbixinta ay qoreen iyo sida ay u shaqeeyeen ayaa waxay muujinaysaa in dalkan uu wali adkaysi leeyahay oo dad ay joogan dad rajale oo mustaqbalka ka shaqeynaya marka aad ugu mahadcelinaa maamulka iyo shaqaalaha isbitaalkaba sida ogtihiin waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee musharaxiinta ahaa ee rabay inay sanadkan xalibaan noqdaan marka hawshaasna ma aragtay insha Allah waa sii wadi doonaa waxaan ahaa qof Soomaaliyeed oo dalka kasoo shaqeeyay muddo dheer waxaan kasoo shaqeeyay dhalinyarada iyo sportiga waxaan ka shaqeeyay caafimaadka waxaan kasoo shaqeeyay muddo dheer saxaafadda marka maadaama aan waqti dheer Soomaaliya xogaal u ahay waxaan rajaynayaa beesha aan ma aragtay kursigeeda rabay inaan ku matalo iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelaba inay fursad ii sii doonaan inaan dalka u adeego insha Allahu ta'ala waxaan Ilaahay ka baryayaa in dalkeena uu nabad ka dhigo Soomaaliyana ay ma aragtay nabad noqoto qof kasta oo ma aragtay maanta soo dhaweeyay iyo kii qalbigeyga soo dhaweeyay dhamaantii waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsanid salaam aleikum waraxmatullahi laamaha amaanka gobolka Nugaal ayaa yeeshay shir ay ugu hadlayeen amaanka caasimada Puntland ee Garoowe waxa warbixintan inoo haya wariyaha Xasan Baashe oo ku sugan studiyada Daljir ee magaalada Garoowe shirkan ayaa looga hadlayay dadalgalinta amaanka caasimada Garoowe waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Xasan Awil Mataan waxa ka qayb galay taliyaha qaybta gobolka Nugaal Xuseen Cali Maxamuud iyo duqa degmada Garoowe Axmed Barre iyo xubno kale oo ka mid ah laamaha amniga Garoowe taliyaha qaybta gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa ugu horeyn faahfaahinaya ujeedada shirka maanta ay yeesheen. Waxaan qabanaynaa shirka amniga gobolka noqdooyinka ugu dambeeyay oo ka soo baxay oo xaaladda amniga ku saabsan ee bulshada gobolka Nugaal. Shirkaas oo gudoomiyaha gobolku uu jeergareynayay qodobadii ka soo baxay dhinaca amniga ayaan laba kelmo bulshada la wadaagaynaa. Waxaan bulshada gobolka Nugaal la wadaageynaa dhammaan in xaaladda amniga gobolku ay aad iyo aad u fiican tahay dareenka jira kaliya aan u sheegayno iyo inta aan isleenahay waa jira waxaan bulshada gobolka Nugaal u sheegaynaa inay jiraan gobollada kale waxyaalaha ka dhacaya iyo dadkii ugu dambeeyay sheekhi ku geeriyooday Kismaayo oo tacsiib badan laga diray anaguna ka tirayna sanaaleena Allah u naxariisto qoyska iyo qaraabada inay sabar iyo iman Allah ka siiyo taas waxay sababaysaa in dadka caadeysanaya dhiiga bini'aadamka oo dadka waxgalka u ah bulshada culimada iyo dadka hoggaaminaya ay target garaysanayaan bulshada dadkii indhaha u ahaa marka waxaan leenahay dadka dadweynaha ku nool gobolka Nugaal culimo ganacsato iyo waliba hooyooyin dhalinyaro in waxa weeye amniga qof walba uu xil iska saaro taliyaha ayaa sidoo kale ka hadlay hawlgalka ciidamadu ka sameeyaan magaalada Garoowe isagoo shacabka fariin u diray waxa socda hawlgallo amniga lagu xaqiijinayo oo lagu dardargelinayo oo argagixisada iyo dadka doonaya sarwadaha lagu raadinayo waxa ka codsadeena bulshada gobolka Nugaal gaar ahaan caasimada inay dadka guriyaha degan xaafadaha kireynaya baabuurta wada ay u dhug yeeshaan sharwadayaasha inay ogaadaan reer walbaba guriga dariskiisa cidda degan inuu ogaadaa la rabaa gaari walba cidda uu soo qaado in loo ogaadaa la rabaa waxaynu ku xaqiijin karaa amnigeena inuu meel iska wada taagno waxaan leenahay la shaqeeya laamaha amaanka taliyaha qaybta 22aad ee ciidamada difaaca Puntland Maxamuud Maxamed Axmed Kubelle ayaa sheegay in ciidanka difaaca ay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan amniga gudaha anigu taliyaha qaybta 22aad baan ahay daraawishtu waa saarantay waa soo leen weel waxaan anagu diyaar u nahay oo markasta garab taaganahay amniga gudaha inaan xoojino ciidamada difaacu waxay diyaar u yihiin gudaha caasimadu waa wadnihii dalka inay heegan ugu jiraan inay markasta diyaar u yihiin wixii looga baahdo haday tahay ciidan iyo haday tahay tignik
gudoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Xasan Cawil Mataan ayaa qeylalaan u diray shacabka iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Nugaal, isagoo xusay inay dhawaan magacaabi doonaan guddi. Waxaa la socotaan wadanka abaarta ka jira dhammaan Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Waxaan isku afgaranay in qeylalaan degdeg ah la gaarsiiyo shacabka, culimada, ganacsatada, haweenka, inay gurmo degdega u fidiyaan dadka walaalahood oo tabaaleysan. Insha allah hadii rabbi idmana dhaqsaan u dirdirgeliyeynaa in guddiga laga sameeyo heer gobol, heer degmo, degmo kastana ay u diyaar garowdo inay u gurmato dadka abaaru hayaan oo tabaaleysan oo walaalahood. Anoo rabaa inaan ka faa'iidaysto saxaafadda, dhammaan shacabka Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, dadka ku nool caasimadda. Waxaan ugu mahadcelinaynaa sida dhow ay ula shaqeeyaan laamaha ammaanka oo ay gacan uga siiyaan. Shirka ammaanka Garoowe looga hadlayay oo maanta ay yeesheen laamaha amniga gobolka Nugaal ayaa ku soo aaday xilli dhowaan qaraxyo isxigxigay ay ka dhaceen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xasan Baashe, warbaahinta Deljir, Garoowe. Ceelbiyood ay dadka iyo duunyaduba u baahnaayeen ayaa waxaa laga hirgeliyey deegaanka Gaxandhaale ee galbeedka ka xiga degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud. Waxaana xilligan oo ay dadka deegaanku dareemayaan baahi dhinaca biyaha ah maadaama lagu jiro xilli jiilaal ah. Bulshada deegaankaasi ay soo dhaweeyeen ceelbiyoodkan laga hirgeliyey Gaxandhaale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: Gaxandhaale waa meel baahi weyn loo qabay. Maanta markaan soo istaagnay waxaa aad bahay xoolo aad u fara badan. Hadda waa gelin dambe oo dadkii iyo duunyadiiba ka cabeen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Ajir iyo xasanaad Allah ka siiyaan leenahay. Waa meel muhiim noo ahayd dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo degan anfici doonta insha Allah. Waxaan leenahay dadkii sameeyay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo, hana loo duceeyo in badan. Meel annaga iyo dariska iyo cid walba oo muhiim u ahayd weeyo aad iyo aad ceel u mudnayd. Raggii fakaray iyo raggii ka shaqeeyay intaban khayr Allah siiyaan leenahay. Waa ka mahadcelinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo naftooda iyo maalkoodaba gaalada iyo sharka Allah ka xifdiyo. Dadka joogana Ilaahay ha ku nabadgeliyo. Ilaahay meel diin iyo khayr iyo anfac laga helay Ilaahay ha ka dhigo, hana nagu xifdiyo. Meeshaan waxaa maantay aan isugu nimid kulankan. Waa kulan aad u khayr badan. Waa ceel laga qoday deegaanka Gaxandhaale oo hoos taga degmada Balanballe. Meesha tan waxa weeye baraagay lahayd markii dadkii baraagahaas lahaa ay abaartii ku dhacday oo ay ku oomeen, ayay codsi sameeyeen. Codsigoodii ayaa lagu helay ceelkan. Halkan baa looga qoday. Maanta waa ku liimaaneen, xoolahoodii baa cabahayay deegaanka. Marka abaartii waa lagala diriray oo abaartu waxa ugu daran biyo la'aantu waa abaarta barkeed. Marka waxaan ugu mahadcelinaynaa dadkii dadka codsigoodii ka ajiibay oo si degdeg ah wax ugu qabtay. Ilaahay ajar ha ka siiyo iyo xasanaad. Ceelkaana waa ceel ummada dhan ay u baahnayd. Deegaan aad looga ooman yahay oo dhib ka jiro oo baraaga yar yar dadku inta ka sameystay baraagii ay iska qallaleen abaartu ku dhacday weeye. Sidaas weeye ceelka waa lagu nooladay. Ceelka Gaxandhaale waa ceel baahi weyn oo aad iyo aad u ballaaran loo qabay. Waqti abaaraad buu ku soo aaday. Waxaa hoos yimaada deegaan ballaaran oo laga ooman yahay oo aan ceelal biyood yalahayn baa hoos yimaada. Aad iyo aad baa maaragtay baahidiisa loo qabay. Dadkii qoday waa u mahadcelinaynaa, waana u ducaynaynaa. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, ajar iyo xasanaad badan Allah ka siiyo, waxoodana Allah barakeeyo. Ummadda ku oonbaxday oo dad leh oo duunya leh oo wax walba leh yaa u ducaynaysa.
waxa ku filan ajirkaas ku filan ajirkaas ku filan muslimkii maxan qorada iyo islaamkii iyo wax garadkii iyo jaariyadii maxan qora ka soo qayb galay iyo wixii wax ku darsaday ajir iyo xasarada Allah ka siiyo ajir iyo xasarada Allah ka siiyo gaaladana gaadid malaa'igada Allah uga dhigo baraka iyo qeyrna Allah ugu bedelo ilaahay idamkiisa muslimkii ka soo qayb galay iyo islaamkii yimid maxan qorada aad iyo aad baan ugu mahambalyeynayna waa u mahad celinayna waxa weeye ceelkaanu waa ka xandhaale wuxuuna ku magac dheer yahay tawakkal buu ku magac dheer yahay tawakkal alxamdulillaahi rabbil caalamiin ajir iyo xasanad allah ka siiyo waa ceel muslim waa ceel soomaaliyeed waa maxan qorada qabiil iyo jifo iyo ehel maxan qorada wax kala midna ma lahan ceel soomaaliyeed weeye nin kasta maxan qorada iyo qofkii ooman iyo qofkii aan dhib wadan waa maxan qorada waa ka cabbi karaa waana iimaan karaa ceelkan ka xandhaale oo maanta halkaan ku xarig jirayno waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh ee salaanka bacdi waxa farxad noo ah maanta eelkan gaxan dhaale laga qoday oo halkaan maanta ku xarig jirayno oo biyihiisa aad arkaysaan ay wareen yihiin xoolihii baahnaa iyo shimbirihii baahnaa iyo dadkii baahnaan ay cabayaan inaannu maanta halkaan ku xarig jirno sharaf iyo wanaag bay noota waxaan halkaan uga mahadcelinayaa dhammaan cidii qoday iyo cidii ku fakartay iyo cidii gacanka geysatay oo dhan waxaan leenahay ajar iyo xasanad Allah ka siiyo runtii ceelkan gaxan dhaale ma aha ceel qof leeyahay ma aha ceel qabiil leeyahay waa ceel ummada Soomaaliyeed ay leedahay iyo dadka islaamka ah dhammaan ceel ka dhexeeya weeye qof kasto oo man iyo qof kasto baahan iyo qof kasto oo yimaada wuxuu xaq u leeyahay inuu ka cabo ma aha runtii looma qodin dad gaar ah looma qodin dadkii qoday oo sadaqaysto lacagtooda la baxay waxay ugu tala galeen waxa baahan dad iyo duuyaba inay ku noolaadaan beera in laga sameysto xooluhu inay ku noolaadaan dadku inuu ku nool waliba wuxuu ku soo aaday waqti qatar oo abaaru jirto ayuu ku soo aaday waxaan leenahay dadkii noo qoday ajir iyo xasanad Allah ka siiyo ummadii ay u qodeenna ilaa musharrax xamed haweenaha Soomaaliya ee u taagan madaxtinimada Soomaaliya daahir geele ayaa xilibanada cusub ee ku soo baxay golaha shacabka federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in ay u fiirsadaan siyaasada cusub ee Soomaaliya isagoona kula dardaarmay inay ku qusqaataan kuwii ka horeeyay shirkan jiraa waxaan ugu talagalnay bulshada Soomaaliya oo muddo warbaahinta ku kala maqnayn inaan kula hadalno oo waraayna salaano mid labaadna duruufaha xaalka iyo xaaladaha dalka ka jira inaan ka hadalno waxa ugu horeeya dalka waxa ka jira abaar baan ayaa ka jira abaarahani waa soo noqnoqoto markii mararka hore waxay ahaan jirtay 10 sano mar laakiin hadda intu ay ka sii dhawaatay bulshada Soomaalidana Ilaahay baa badbaadi jiray laakiin iska canqabsigooda iyo xiriirada ay dunida la sameeyaan ay wax badan ugu badbaadi jireen qof kasta oo Soomaali waxaan ugu baaqaynaa inuu xoolihiisa iyo wajigiisa iyo garaadkiisa bulshada Soomaaliyeed oo uga faa'iideeyo oo naf lagu badbaadiyo waxa adduunka yaal nafta bani'aadamka ugu qaalisan annagana Soomaali hadaan nahay waxaan ugu qaalisan waa dadkeena inaan badbaadsano xilligan adag ayaa bulshada Soomaalida meel kasta joogto ugu baaqayna intaas waxaan ka sii gudisan oon ogahay maciishada Soomaaliya guud ahaan ka jirto inay aad iyo aad ay u adag tahay isbeddel la yimid awgeed marka taas haddana waxaa loo baahan yahay inaan ka wada shaqeyno sidaan ku soo wada badbaadi lahayn taas waa midda kale baryahan waxaa soo batay qaraxyadii iyo dhibaatooyinkii iyo maaragtay bulshada Soomaalida la beegsanayay iyadana waa arrin aan ka tacsiyeynayno in la feejignaadana anagu baaqayno hay-adaha nabadgelyadana aan leenahay xilliga kala guurka ah waxaa loo baahan yahay inaad aad iyo aad uga shaqeysaan sidii dadkaasi lagu badbaadin lahaa runtii dhaliilaha dowladda loo jeedinayo aad iyo aad u badan yihiin ku aadan xagga amniga laakiin haddana waxaan rabnaa wiilasha Soomaalida iyo gabdhaha Soomaalida amniga ka shaqeynaya inay dadkooda aad ugu adeegaan taa markaan halkaa uga baxo arrimaha siyaasadda haddii aan u imaado waxaan rabaa inaan waxa loogu hadalayn badan yahay waa sida doorashooyinka annagu maanta waxaan ka hadlayna waxay tahay siyaasadda maanta iyo berito shalayta ka hadlayna waxaan la hadli rabaa waxay yihiin xildhibaanada Soomaaliyeed ee baarlamaanka labadiisa aqalsoo galay xildhibaanada waxaan leeyahay ugu horeyn waxa tahay xildhibaan Soomaaliyeed
maantay bacda allahi subxaanahu wa tacaala ma sawirka iyo qaabka qaranka soomaaliya uu yeelanayo adiga gacantaaday ku jiraan iyo saaxiibada waxaa loo baahan yahay waddo fiican inaad u jeexdaan oo waddadaasina ay noqoto mid dalka iyo dadka ay ku badbaadaan waxaa laga yaabaa dhowr arrimood oo mararka qaarkood xildhibaanka lagu jira in loo baahan yahay in la isdul istaago xildhibaanka mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay annagaa ku soo saaran xildhibaanka annagaa ku soo saaran markii la yidhaahdo ma ahan in abaal dhigasho kaliya laga rabo laakiin xuquuq iyo awoodo iyo qiimo iyo sharaf uu leeyahay ayaa la rabaa in lagu dhimo nabiyullaahi muuse waqtigii fircoon ayaa markii risaaladii loo soo dhiibayaa waxaa jeclaystay fircoon a wuxuu jeclaystay inuu ku abaal sheegto yidhaahdo warhow saankaan soo korinayso ma tid alam nu rabbika fiinaa waliidan walabidta fiinaa min cumrika siniin sow adiga gurigeenna kuma soo korin nabi muuse wuxuu ugu jawaabay guriga sidabata uu ku tegay uu ka hadla marka sababta gurigaas uu ku tegay macnaha gurigeena sow kuma soo korin oo cumrigaa waqti ka mid annagana lama jooga haahe seen ku tegay waay waxa uu yidhi watilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabata bani israa'iil abaalsheegadka aad abaalsheeganaysoon gurigaaga tegay waxayba ku timid reer banu israa'iil inaad dullaysatay oosan dullaysay ood ku qasabtay inayn wiilashoodana aad ka dishid gabdhahana aad u daysid xildhibaanka la leeyahay waa ku soo saar deegaankaaga iyo dadkaaga oo la dulleeyey oo loo diiday iyagoo ku dooran kara inay ku doortaan ayaa lagaaga abaal dhigana dembi baa lagaaga abaal dhigana maalinkaa dembigaas ka jawaabi lahayd baad joogtaan taas waa mid markii laga yimaado taas tan labaad waxa ay tahay xildhibaanka saas lagu soo saaray waxa sugayo haddii kuwa sidaas yeelay ee dadkii si dulleysay uu doorto waxa sugaya waxa ay tahay markii uu hadli tago qadiyadaha qaranka iyo qadiyadaha deegaanka iyo qadiyadaha qof ahaaneed uu ka hadli tago waxa sugaya waxa ay tahay kursiga kuma aadan fadhiisina waa lagugu fadhiisiyey annagaa kugu fadhiisina hoos sufiria ayaa sugaysa waxa loo baahan yahay waxa ay tahay marka taas inuu ka gaashaato wuxuu kaga gaashaaman karaa dembiga boobka ah waxa loo galay inaanay ansixin oo codkii meesha loo rabay uu ka leexiyo waxaa intaasi dhinac socda taariikhda waxa ay u dhacdaa oo in wax laga barto nidaamka hadda jira amba maamulada ha noqdo amba maxaan ku yidhahdaa dowladda dhexe hadda xilligeeda sii dhammaanayo gaar ahaan madaxtooyada ha noqotee waxaa soo doortay dad aanay iyagu soo saarin dadkaasi ma dooran keliya waa ay la shaqeeyeen lama shaqeeyna way u shaqeeyeen waa u guulwadeeyeen uma guulwadeen keliya waa u dakanoobeen dadkaasi intoodii badnayd maanta banaankay taagan yihiin baarlamaanka dhexe kama muuqdaan baarlamaanka kama soo dhex muuqdaan maxaa dhacay dadkaas maxaa helay hal shay baa helay faahfaahinta iyagaa idin siin doona banaankay dhooban yihiin xildhibaanada cusub iyagaa faahfaahinta siin doona qori xerola-aanina dadka ila heshiiyeen ahayd aa dhacda dadka ila heshiiyeen oo yidhaahdeen annagana taageer waan idin taageeraynaa ayaa qori xerola-aan dhacda qori xerola-aan sameeyey oo ballanta uga baxay kan cusub haddii uu wax ku darsado kii shalayta ballanta ka baxay ee kii u guulwadeeyey ee u dakanoobay ee dulmiga u galay ee u afxumood ee mararka qaarkood wixii laga duubay ee uusan jeclaysanayn ninkaas in caruurtiisa ama gabadhaas caruurteeda ay dhegaysato ama bulshada soomaaliya ay dhegaysato haddii uu codsiyo meeshaas meel ka xun baa sugayso annagu waxaan rabnaa bulshada soomaaliyeed oo karaamo leh xildhibaan soomaaliyeed degaan uu matalaa ma aha inuu uga abaalhaayo wax dadkiisa lagu dulmiyey degaankaas cid ku xushmaynaysa inuu doortaa loo baahan yahay cid og inuu kursiga uu ku fadhiyo kursi uu wastaahilan yahay kursi baarlamaan inuu yahay inuu dagaal ku matalo inuu dowlad soomaaliyeed ku matalo inuu dalkan ku hagi karo cid aaminsan inuu wax la wadaago ayaa xildhibaanka la sima waxaan kaloo rabaa inaa idhaahda soomaaliya sida ay ku jirtay kuma jiri karto sanawaadkii tagay siday ahayd sii ma ahaan karto isbeddel qabow iyo isbeddel kulul ayaa isbarbar yaal isbeddelka qabow waxa waaye baarlamaanka soo dhisa inuu soomaaliya waddo qabow iyo hoggaan cusub iyo hoggaan ammaano leh oo akhlaaq leh oo qiyam leh oo mabaadi' leh oo mudnaan siinayo
dalka midnimadiisa iyo socodkiisa oo dadka aan ku amanno sheeganayn mannaanka sidiisaba kheyr badan ma laha qofka dadka wax ku galadays maanigan ku yeel maanigan ku yeel inuu jeexo iyo in dalkeena uu kala daato way curan siyaasadeed baa jira mid amni baa jira dhaqaale xumida jirto siyaasad xumi baa la jirta cadaalad xumi baa la jirto dowladnimo xumi baa la jirta xeer dibad xumida baa la jirta waxaas waxay ku saxmi karaan wax isbedela in la helo anigu waxaan ahay dadka soomaalida ee siyaasiyiinta ee murashixiinta ah ee ugu xad ugaarsan xaaladda meeshaas ka jirta xildhibaanada cusub waxaan rabaa inaan u sheego qof soomaaliyeed oo siyaasiya oo shantii sano la soo shaqeeyey oo rabo sidii inuu ku noqdo ma jirtaaba yaraatay waa laga yaabaa inuu wasiir noqdo laakiin wasiirku sa ahaan jira isagoo ah ma rabi wasiir intaa ka karaamo badan buu rabaa waa laga yaabaa inuu taliyo ahaa laakiin sidii inuu ahaada ma rabi hadday u baahato laba ama saddex qof ayaa laga yaabaa sidii dowladnimada soomaaliya shantii sano ay ahayd inay raalli ku yihiin dadkii dowladda la soo shaqeeyey xildhibaanadu ha wareystaan waxaan hubaa soomaaliya inay u socoto isbeddel taariikhda soomaalida waxayna baraysaa qoladii wax qalloocsato ma qaadato halbeega horumarka dalkeennu maalinba waa heere hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa golis waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha adeegga waa kuma haddii uu ku soo waco nambar aadan aqoonsan aadna jeclaan lahayd inaad ogaatid qofka uu yahay kan ku soo wacaya golis waxa ay kuu diyaarisay adeegga waa kuma oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad ogaato qofka ku soo wacaya magaciisa oo dhammaystiran intaadan telefoonkiisa ka jawaabin si aad isaga diiwaan geliso una isticmaashid adeeggan raac tallaabooyinkan garaac xidig 194# dooro labo soomaali dooro kow isdiiwaan geli hadda waad og tahay qofka ku soo wacaya waxaana kuu fududaysay shirkadda isgaarsiinta golis oo mar walba dareensan baahidaada barnaamijkii xulashada daljir ayaa degeysanaysaane markana wakaaladda wadooyinka somaliland ayaa magaalada hargeysa waxay ku qabatay tababar ku saabsan habka loo bixiyo mashaariicda wadooyinka waxaana halkaasi ka hadlay injineer cabdiraxmaan cali cilmi mas-uuliyiinta hay-adda ilo iyo maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka somaliland injineer mawliid nuux ibraahim iyaguna faahfaahin ka bixiyey tababarkan inooga bilaabmaya tababar ku saabsan tender processka ama habka iibka iyo fulinta mashaariicda iyo habka loo raacayo tayayntooda iyadoo la raacayo bugaagta ama manualiska iyo specificationska hay-adda wadooyinka kuwaasoo lagu tababarayo 8 degmo oo ka mid ah degmooyinka Soomaaliland oo uu ka socdo mashruuca JBLG runtii degmooyinkeena in badan bay kusoo jireen mashaariicda JBLG-ga iyo habka ayuu mashruucaas u fulo waxa muhiimadda waxa weeyaan inaynu ay degmooyinku markay cashuur ururintii sameeyaan markay dakhligooda helaan marka ay wixii loo baahnaa nidaamkii iyo planningkii iyo wixii oo dhan maraan in ay helaan nidaam ay ku kala saari karaan mashaariicda dadka u soo tartamaya habkii loo fulin lahaa iyo habkii hadho loo ilaalin lahaa ee tayadooda loo ilaalin lahaa tababarkan maanta tababar nagu cusub horaan u soo qaban jirnay laakiin waxaa muhiim ah mar walba in wixii tababarka ama documentation-ka wixii laga bedelayo ama lagu kordhinayo mar walba aynu garanaysaa ka wada socono degmooyin ahaan degmooyinka Soomaaliland weliba kuwa JBLG-ga uu ka shaqeeyo aad bay muhiim u tahay runtii in ma garanaysaa layska arko laga wada shaqeeyo qaabka loo fulinayo mashaariicda qaabka qandaraasyada loo bixinayo degmooyinku ay ka haystaan faham fiican inkastoo aanu ku cusbayn oo JBLG-gu in badan oo shaqada soo hayay oo ay ka socdeen degmooyinka haddana mar walba in aan la jaan qaadno wax alaalay wixii isbeddel u baahda kaabis iyo wax ka beddel u baahan mashruucan waxaa iska kaashaday wakaaladda horumarinta wadooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland ee RDA iyo hay-adda ILO ama ILO wuxuuna ku saabsan yahay mashruucan sidii muxuu ahaa quality-ga wadooyinka iyo nidaamka iibka iyo proseska mararka qaarkood tenderka loo proses garayo ayuu ku saabsanaan doonaa insha allahu tacaala sidaan wada kusoo nahay quality-ga wadooyinka bilaabanta muxuu ahaa implementation-ka laakiin waxay ka bilaabantaa marka documentation-ka iyo recycle ku jiro haddii uu quality-ga ku xumaadan marka uu ku jiro documentation-ka ama nidaamka proseska study-ga ku jiro hadhowta la implementation-ka wax la implementi karayaa wixii ku qoran warqada inagoo taagan dowladna waxaynu halkan
lagu qorfayn doonaa oo wax ka bedelaya kaabiska lagu sameyn doonaa habka quality-ga iyo dabagalka superficial-ka labadaba lagu doonaa trail-kan inay institution-ladan ka soo jeedo ee field-kan ka soo jeedo construction-ka baahiyo weyn baa loo qabaa wax hadii jeer la isweydiiyaa sababta wadooyinku ay waqtiga uga amcifka ugu soo qaabto si aan taa hadaba uga baxno amba hadii jeer su-aalahaas oo kale aan u xalino waxay u baahan tahay inaan aqoonta halkan ku sheergareynano aynu weelayno contribution-ka igana yeelano qof kasta oo maanta halkan kasoo qayb galo inuu tabiyo inuu soo bandhigo si markaa la iskaga qanciyo oo fikradaha positive-kaada loo rekordgareeyo haddii alleyna shacabka xaafada Xeero oo ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa leeq la'aan ka cabanaya iyaduna ay qeyladaan dadweynaha xaafadaasi ay ka muujiyeen shacabka xaafadaasi ayaa dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u helaan adeega korontada oo baahi weyn ay u qabeen horta waxaan dhibaatadan haystaa waxa weeyaan leeqka naga daciifa waliba wuxuu naga daciifaa in sanad ku dhow intaas oo dhan waan cabanaynay shirkadan Sunpower in badan baan u tagay dabeytana waan nolo xoojiyay baan ku niri waan nolo xoojintii baan nolo yimid dabeytana loo xoojiyay markii loo xoojiyay xalay tolo noo baxay waxa yimid commissionka tamarta dabka qoladaas markay timid saaka waxay dhawaan u jareyna waxaan ku naanaga leed cusubna looma xidayo leedkaygu baa la toosinay ee loo xoojinaya kadibna waxaan tusay gurigeyga fiidiyowgii laga duubay leedku sidoo aha engineerku ka duubay waxaan ku dhawaa leedkaygu waa sidan waxa la yiraahdo cusub maanta nolol gelinayaan ma jirto waa xoojin meel kale oo nolol ugu xoojiyo leedka mashiinkaas ahan yaala aan hayna ma jiro dabeytana waxay yiraahdeen waxa sima jirto inamadii waan tusay leedka xataa laambadaha ay goon duufay siday ahaayeen daciifnimadoodii baan tusay haddana anagu iyo taagan bay leedkii jareen wallahi ma garanayno laakiin inamadii joogay meesha horta waxay nagu yiraahdeen qoladu sharciyeena soo marin bay yiraahdeen shalay baan ku joojinay kadibna waa kuwa waxay yiraahdeen maantana leed ka saaray dabeytu waxaan ku nuu shirkadu xafiis bay leedahay xafiisadeedii taga anagu shacab baan nahay dee cidladaas aanu deganahay magaalada Koonheegiya hanagu madoobaynina waxa dhig looma dhigin leedkiina waa la jaray kadibna waxay noqotay iyo anagiyo taagtaagan in leedkiyagii la baqtiyo caawana guri walba uu madow yahay dee waxaan u isticmaalaynay leedka baahida aan u qabnayba waxay ahayd meel cidlaan anagu deganahay talaagadaan u isticmaalnaa because of halka sariirbeed kama dhowa talaagadii aanu isticmaalaynay markuu leedkii kicin waayay waxay noqotay xataa moobilka habeenkii kuma dabaysan kartid waxay noqotay markaanu cabanay in leedkiina loo xoojiyo xalay tolo leed fiican aanu helno saakana qoladii dawladdu ay baqtiiso qolada commissionku deesaas aanu u madowrahay waa taa ka fasishay marka waxaan doorinaa leedkayga in la noo soo celiyo waxaanu leenahay noo soo celiyo leedkaygii leedka loo noo keenay maaha waa kaayagii hore uun balan noo xoojiyay awalan leedka ku jira daciifaha maanta caawa 10 subaxnimo ilaa hadda aan taaganahayna waa bilaaleed oo kuma jirto way soo daayeen xalay tahay habeen hore leedku daciifki ka baa ayu soo baawrinaaday ka bacdi waa la goostay commissionka tamartaana goostay sidaana loo sheegay de cabashaasan qabnaa oo dibanayna waxaan codsanaynaa in leedkaygi iyo baawarkiisi wada socono loo soo wada daayo waxa weeyaan in badan baan lahayn leedka noo soo xoojiyo daciifo leed ma haysano aanu lahayn waana leedii shaqeynaya baa leedho leedki waa leedii soo xoojinaya maanta markii leedkiina la soo xoojiyay ay yiraahdeen namadu aan idiin keenay leedki maalin dhawaan u tagno cabasho in badan aan iyagii wareerinay de leedki markii maanta la soo xoojiyay la sharay la darad la shaqeynayna waa tan leedii waxa idin ka goostay oo ha qoladan commissionka tabarta idin ka goostay leedki guriga ay gali waa madow meheradan loona meheradaha ay waa madow de waxaan cabasho u muujinaynaa qoladaan naga goostay sababtay nooga goostay leedkaygii nooga cishatay leed cusubna nolooma xilinay kaanba kaayagii horumba nala soo xoojinay waxay nooga goosteen ayagu baqshay waa tahay dhageystayaal markana waxaad ku soo dhawaataan xubintii sicirka iyo suuqa wariyaheena Maxamed Cali Bilaa ayaa ka soo jeedinaya studiyaha Daljir ee magaalada Buhoole dhageystayaal iyo daawadayaal ku soo dhawaada xubintii sicirka suuqa oo inkaga imaaneysa magaalada Buhoole ee xarunta gobolka Cayni waxa ina socodsiinaya anigu ah Maxamed Cali Bilaa hayna ku bilaabanay kiishka bariiska ee kotanka kilaa ayaa waxaa la kala siisanayaa $8.25 kiishka sokorta ee kotanka kilaa ayaa asagana waxaa la kala siisanayaa $34.25
halka kiiska burkaana la kala siisanayo $29.24 kartoonka baastada ayaa asagana waxaa la kala gadanayaa $8.25 caanaha daashadaha waaweyn waxaa la kala siisanayaa $18.25 ilaa $19 xagada weyn ee saliidda ayaa waxaa la kala siisanayaa $7 dhanka qudarta haddeenu leexano kiilada ayaayada waxaa la siisanayaa $1 halka kiilada baradhadaana la kala siisanayo $1 kiilada basasha ayaayana waxaa la kala siisanayaa $1 dhanka shidaalka haddii aanu leexano tanaga batroolka ayaa waxaa la kala siisanayaa $18.25 halka tanaga naftadaana la siisanayo $17 ugu dambeyntiina haddeenu xagga iibka xoolaha u leexano waxaa la kala siisanayaa neefka jiliiqa ah ee ariga $25 halka neefka jarka ana la siisanayo $65 ilaa $60 halka neefka daabaxa ee qalliinkana la kala siisanayo $45 ilaa $50 neefka weyn ee geela ee hilboon ee qalliinka ayaa waxaa la kala siisanayaa $750 ilaa $800 dhageystayaalinta ayaan ku soo gabagabeynayaa xubintii sixirka ee suuqa oo inkaga imaanayay magaalada Buuhood ee xarunta gobolka Cayn anigoo Maxamed Cali Bilaa ayaa la socodsiinayay mahadsanid Maxamed Cali Bilaa guud ahaan dhageystayaal barnaamijkii xulashada daljar weydiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Goles waanaga inta isgaarsiin waa Goles ku doora halabuur iyo horumar joogta barnaamijka xulashada daljar dhageystayaal waxaad kala socoteen FM-yada daljar ee ku baahsan dhul udug galmudug qayb ka mid ah Soomaaliland dur deegaanka Soomaalida xeebaha Yemen iyo Oman idaacadahan baa wadaagannahay Soomaali America Radio KLY Radio Danjir codka bulshada gobolka Ohio Radio Jariban oo Jaribana Radio Daljar Dolo Radio Harfo baraha bulshada live Facebook YouTube webka daljar app ka daljar stream live ka arra idil oo dhan ayaa naga socoteen barnaamijka xulashada daljar dhageystayaal maanta oo 4 waxa wadiin kaga imaanaya studiyaha daljar ee magaalada Cabo waq anigu ahayaan la Cabdullaahi Jaamac ayaa idin la socodsiinaya inta barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono nabadgelyo xumaan gacalo aniga ii geysate gardariyo xumaan gacalo aniga ii geysate waxa kaad kashaa nafsiga gudahana baqo kuntee way waxa kaad kashaa nafsiga gudahana baqo kuntee tala guniyo ukarabat iko sate wahagat kasha nafsi ga gudana mpaku kunte ah wahagat kasha nafsi ga gudana mpaku kunte chogta gor walbo hay ku hadino kuchaday gata chogta gor walbo yengelin dawan gudka akhire guluhu haye yengelin dawan gudka akhire guluhu haye lagunyo ukaraba iko sate talagunyo ukaraba iko sate
وحقات كشا نفسي ذاك ودانا مفقوب الطيب وحقات كشا نفسي ذاك ودانا مفقوب الطيب Tell
lagoonyo ku garaba ee goosate وحقات كشا نفسي قدانا وبكو كنت وحقات كشا نفسي قدانا وبكو كنت karti aad jartaad ku doobise ah kilkiil marnaba karti aad jartaad ku doobise tala kooniyo u garaba ee goosate وحقات كشا نفسي قدانا بقول